munaasabad si ballaaran loo soo agaasimeeyo lagu qabtay magaalada Gibiley, isla markaasina ay dhalinyaro aqoonyaha reer Gibiley ay ku biirayeen xisbiga mucaaradka wadani. Munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen wafdi ballaaran oo hoggaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro, hoggaamiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tan xisbigaasi, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkani Gibiley oo ka tan xisbiga mucaaradka wadani. Halkaas ugu horreyn waxaa ka hadlay dhalinyaradii xisbiga mucaaradka wadani ku biirayay iyo siyaasiyiin ka tan xisbiga wadani oo ka soo jeeda gobolka Gibiley. Dadka fartooda eeday yihiin reer Gibiley wuxuu ina yidhi, reer Gibiley fartiinii baad eedi doontaan, fartiinii waynu eednay walaalayaal. Maanta markaan eegay deegaankeenii Gibiley sida uu yahay, waxaan gartay inaan isaga tago gebi ahaanba shaqadii aan u hayay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, aniga oo ahaa isuduwihii wasaaradda garoojeer. Waxaa maanta noo sharafa inaanu Gibiley aanu kaga dhawaaqno inaanu ku soo biirno xisbiweynihii wadani. Maanta marka laga bilaabo anigu waxaan ku biiray xisbiga wadani. Xisbiga wadani markii aan la tashaday adeerkay Abiib Diiriyo Nuur iyo Xirsi Xaaji Cali iyo qoolweynta kale ee xisbiga, markii ay igu wargeliyeen inay jiraan dhalinyaro aqoonyahankii reer Gibiley ah oo ku soo biirasa xisbiga wadani, waxaa door biday aniga oo la socda garbiyaha ku duuli lahaa inaan ku soo biiro xisbiga. Waxaan maanta uga mahadcelinayaa su-aashaydii uu ka jawaabay, sida raganimadada uga jawaabay, sida geesinimadada uga jawaabay, ayaanu mahadcelinayaa. Waanu kaa guddoonnimaan hodan gobolkii Gibiley oo maanta gartay halkay taalo cadaaladda iyo runtu iyo xaqiiqu halkay taalo gartay, oo dadkood aqoontoodii maanta ay ku soo biirayso ayaa farxad weynaya. In saldanada ay xukuumadda iyo madaxweynuhuba faraha kala baxaan arrintaana inaanan beeshu dulqaadan doonin baan halkan ku celinayaa aniguna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa gobol ballaaran, waa gobol leh tayadiisa, waa gobol leh wax soo saar, waa gobol aad u ballaaran. Waxaan idin leenahay gobolka habahadilina oo qiimuhu leeyahay yar iyo haween baad baan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idin sheegaya anugu waxa kadi aan idin sheegaya inaad timaadaan xisbi aan la kala lahayn oo kii joogay iyo kii iminka yimiday uu isku mid yahay. Xisbiga wadani uma baahna maanta faahfaahin badan, uma baahna inaynu faanino, uma baahna inaynu mahad badan u celino, waayo xisbiga wadani maanta waa inaga. Salaamu calayk. Inaad ogaato la socoto ciddii kuu shaqaynaysa ee Gibiley kaaga shaqaynaysa Cabdiraxmaan oo loo baahan, waad ogaatay cid walba markadi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Xuseen Maxamed Cabdillaahi Jamhuuriyadda Soomaaliland salaamu calayk. Dhicistu maaha qoftiri, waa samirka, waa ogaanshaha ibn aadamka aad ku kala ogaanaysa. Taasi kadib waxaa hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiin ka tan xisbiga mucaaradka wadani oo u horgacaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro iyo hogaamiyaha xisbiga. Runtii aan odhan karo waxa ay muujiyeen dareen isbeddel oo aqooneed oo ku dhisan wixii aqoontooda iyo hadafkooda ahaayeen. Suu kaa noqdo, waxay maanta ku dadaalaynaa in aynu midnimo iyo inagoo Soomaalilan ah aynu wax wada dhisanno, dadkuna waa inay wax tijaabiyaan. Sasaanteeda ayaa ka dhakaarka runtii inaynu guulaysanayna waxaan ka arkayaa sa u dhoweynta wanaagsan daana ku jirano cidda ku kala raacan waa wax lagubo. Guddoomiyii ugu horreeyay uu noqonayaaee aan rajaynayno ilaahayna ka baryayno inuu noqdo madaxweynaha dalkan, way ka muuqataa astaanteedii. Waxay ugu doorteen waajibkooda ahaa wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa nin deegaanka ah, taa dambi ha ka dhiganina. Reer Gibiley waxa ay sharaf ka mudan yihiin mar walba qaranku u baahdaba taariikhoodu inay usoo halkii ha ku celinin ee gobinimada israacsada waa laydinka sugayaa. Haddaa wax bixiseen oo codka bixiseen codkiina
عودكينا ما أنت إن شاء الله تعالى سيدي يسيك في عالم بحية وهو قاتل وطني وايش مدردون وايش جايبي سين كل مية فيكي بليه وحنا دكاء عصانا ويدك واجي بعدين واجي بحين دانت تطلق كل تلتا إن عدالة سميسان برنجين أحزاب تغرنكا أي قيميين حالة دقود أي قيميين عدة كتب مياه أنا ما أنت سومن لازم نحن نغاتي كرتو هو أي دورتين كنا قنعين الحزب الوطني ما أنت سومن اللي أنا الكل يشوفته ملك ونعكسن هو جامين كرو لما أنت ولد اللي يرى هذا المحل جولد علي إبراهيم كعسة ساب تي في جبلي قون مال إسلام إي فتوى ما قبتا ويديمو ديني اه مدونيسا موبيل كاغا اناد كبرتو عشر ديني اه او اف صوماليا اسلام اي فتوى وحد كيليسا فتوى ديني اه تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى اما اسلام اونادر هل شن ابر